ورحمة الله وبركاته خيارتا ملقها يو شرفت له نطاونا إيساي ومرك له يو برنامج كيني شيدرك برنامج كينا شيدرك عاوه أياه وحانكو إيجي دون أي قيلة دان كسو يريسا ديجانك سيدا أينو لوضا صعونو عالم وينها قود كيسا أرمها ديجانكو وحي كمديهين وحيا لها أغن وغل هذا iyo qoraale halista iyo khatarta badan markaasi laga soo tabiyo marka la eego nolosha casriga ah ee adduunyada iyo tiknoolajiyada casriga ah horumarka xagga wax soo saarka iyo baahida loo qabay deegaanka oo markaasi caalamku isu waafajin kari waayay ama hadii si kale loo dhigo adduunyadu ay ku guutaraysatay iyada oo ilaalinaysa deegaanka in ay marka ka faa'iideysato oo waxay sawir keenay markaasi ay horumariso inaga Soomaali ahaan guud ahaan ba gaar ahaan Soomaaliland waxa isbeddel weyn waan indhaha laga qarsan karin markaa uu ku heebsaday oo ku yimi deegaanka aynu ku noolayn hadii ay noqoto dhirti geedihi ciidi arradi iyo hawadiiba xaaladda maanta ee deegaanka meelo badan oo wadankeena kamida ka soo yeereysa dadka amuraha u kuur gala waxa ay kala soo noqdaanay dareen markaasi welwel walaa iyo dhilisibeene waxa ay dadku markaasi aad uga wabinayaan dhalarooga markaasi ku yimiye ku dhacay arimihi deegaanka waxa meel walba ka muuqda oo laga arkaya oo ku habsaday markaasi nabaad guur arxa guur xaaluf lisan iyo rifan wada sameeyay dhulkii markaa deegaantu ay ka bixisatay hadday qiimo tahay hadday banaana tahay hadday buura tahay iyo hadii ay tahay dhulkii xoolo daaqeenka ahaa amaba bilicda iyo quruxda lahaa ee ugaadha iyo nolayaasha kale ay ku tarmi jireen aawa hadaba amuurahaas iyo waxyaalaha ku xeeran waxa aanu markaa ka wareysan doonaa oo aanu kala sheekaysan doonaayay dhalinyaro kamid ah aqoonleyda wax ka barata jaamacadda magaalada Hargeysa gaar ahaan dhalinyaro iyadu markaasi ku takhasustay oo haatan baranaysa culuunta ku saabsan deegaanka waxa ay haatan ku jireen fasalkii ugu dambeeyay ee jaamacaddaasi oo ah fasalka afraad waxay kala qayb qaadanaya dooda Cabdiraxmaan Jaamac Maxamed oo dhinacayga midig fadhiya مونا جمال محمود او وسي مديغيسه iyo dhina abdix oo abdi majid ali ilmi oo markaa iga fadhiyo dhaminba dhalinyaradani waxa ay ka mid yihiin dhinaca kale urur ka shaqeeya amuraha deegaanka oo samafala oo magaciisa la yiraahdo ururka daryeelka deegaanka gaar ahaan lagu soo gaabiyay magaciisa ama baadi soo ciisa samadaw ku soo dhawaada mikrofoonka istiidiyaha magaalada Hargeysa uu ku leeyahay Star TV ama santay wa dhawnay aad waa tahay waxaan ku horeynayaa Cabdiraxmaan oo dhinacayga midig fadhiya oo aan jecelahay su'aasha ugu horeysa inaan u bandhigo iyada oo wixii uu markaa ka qabiyay tagana ay ku kari doonaan Muuna iyo markaa Cabdimajiidi su'aashu waxay tahay waa maxay xiriirka ka dhexeeya ama ka dhaxayn kara noolaha iyo deegaanka gudaha السلام عليكم مرك هوري مرك هوري عدو ما سنتهي محمد باشي وبرنامج كان دا ديني يشي دارك برنامج كان قيمة يو قدرين تاوين كفر ديا بلشو دا وحلو قعل نيو عدو انكم هادين ايا عسوما دا نوفي دي ساي شرف يا ماموس نوي نوتا يعني غي ولانا دامان هدي خاص يو قود هان لايبا مرك اللابات تي فيك ستار يا دامان تبهدو انتا ينغادو بسايق انا وقمه دعل نيا marka saddexaad haddana toos ugu sii dhaadho arrimahan aynu maanta falaqeynayno su'aashaada intaanu gudagelin horta waxaan doonayaa jahawareer ka socda deegaanka inaan gudagalo oo bulshadeena dhibaato ugu weyn haysata waa aqoon la'aan baahsan oo deegaanka waxba laga garanayn marka laga reebo dad yar marka horta waxaan doonayaa si guud inaan bulshada ula wadaago deegaanku wuxuu yahay iyo wuxuu ka kooban yahay maadaama aanan garanaynba deegaan horta waxa la oran karaa oo wax kasta oo ina ku xeeran oo waxa weeye wax kasta leh oo dhulka uu ka kooban yahay deegaanka waxaa loo qaybiyaa afar qaybood marka la qaybinayo waxaa loo qaybiyaa qaybiyihii oo biyo dhicyeen u naqaano oo nooc kasta leh haddii badii biyaheed ahaan lahayd b
بيه معانا هدي عن لهدي بيه هارون كوتشري بيه وحكست هود كيمني يوحي أردن وغيب تبيها وغيب نولها كل دونه أو نوله لجوس قاعد كرو هدي نولي عن لهدي نوع كستوي تايبا هدي حيوان ده عن لهدي هدي عيان كان لهدي هدي هو يوم كان لهدي دتك وحاس أردن بقى إن غيب تصدح هذا حي تاي وغيب تبورها يعيد يذن ولا ليها وحوي وغيب تها غيب تسيينة شرتها غيب أفراد بشرتو يذن هوين كنوك حيرنا أو هوين كيو هوي عرق وحين كج حيرنا دمانتهم إن لكبيرة إنك سرية ويجي قيب تاسنا أفرتا قيب ود وقيب سما أفرتا قيب ود مركي نكحل لينه وحكوت سسا نورشي إن أنا وحكا مغنين مركي دجان كلا جش كهنا يو وما دوركي كركيسي ووحي أو كون أديد يورنا ميل سوق يعني تسوي حكوت سسا إن أنا وحكا مغنين إن مركي الله بعد محمد هدان سؤال شاطر ونعده نورش نورها وحرير كده حي نورها أي دجانك وحوي حرير بدن تسأل حد هدان وسوق هذا إنه إن جيتكو كله وحوي وحوي مهم سنو دكان كلية هاي جيتكو وحب حياة إنرتشي إنرتشي جاو حنا تمر بو بحياة تمر ريدة أفكار هذا عن يرينو أساس وحوي تمر بو بحياة تمر تاسو حوي وحسوقة حيوانك أما نورها كله كدون ولي بقى خاصة حوله هنا وسألها وقولوا من سوق هذا كرنو حولها وحكوسي نور إنك وحنو كهلا عانو وحنو كهلا هلب إن تمر تاسو حكوسه نقطة بنادنكي بنادنكي باتمر صلاة ما دام بنادن كل يهينا وحى ومهم سنو الدون كلوا أبوري وإلى هاي وقدر جاي خليف إن مركا بنادن كوا وحى ومهم سنو الله أبوري إن يبدأ دين إن يوانا شيئا إن يستعمالان وحيابي كلا يستعمالان إتاو حكوت سبب إلى هاي وحنو صخري دجان كوا وحى كتشري قطن وحنو صخري سيد دجان كما دام ينولين هاي نو سي نول هو دجان وحى عن نولين وحى نولع قرآن كإلى هاي وحنو شيء يا مركزته إنه ليه وهو الذي سخر لكم إلهي وحيدي سخر وحاس وحاس وهو الذي سخر لكم البحر لتأكلوا منه وإلهي وحيدي سخر بدأ وبدأ وإنه تكرسوا بحذان حيوان ذي كنا ولا سيادو كنا ولا تان وليبا إنتا كلي اللي مديني لحم كي وحين كعنين اللي مديني هلو كي وحوي وحيدي وليبا كرسوا بحا وحي أسكو قرحني سين هدي هان لهايد معدنه هدي هان لهايد دوحدي وحي أردن كرسوا بحبوني سبق دي ها marka waxa soo dhaw waxay ku tusaysaa in deegaankii inaan ka marmi karin oo uu yahay marjice meeshii waxaynu u noqonaynay in iyo halkii aanu ka soo bilaabaynay nolosheena in taa markaynu ka nimaadno noolaha kala duwan oo qaybina tahay kuwa qoota in hilibka iyo qaybina tahay kuwa qoota daaqa iyo dhirta waxa qoota marka la eego iyagu isku tirsan yihiin kuwa qoota markay soo qootaan sida binaadanka kale markay soo qootaan daaqi ama dhirti oo kale wixii waxa qoodanaya xayawaanka kale oo hilbleed ah basii cunaya oo si isticmaalaya oo ka dhiganaya wixii ku noolaan laha ama tamartoodi een marka intaas aan kaga bixilaha oo ma sa tahay Cabdiraxmaan hadii ay wax ku darayaan hadii wax ku daraysaan Cabdi Majid ama Muna Muna بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن أتبنى قمة هذا علني محمد باشي تي في جستار تي في إن برنامج كشيء درج إنه قمة ارتقى ذي إن الرنهان تي برنامج ك إن شيء درج وحو إن وحن كجها لنا ما تديجان كوسيد محمد باشي نوشجع أرمى ديجان ك إن ديجان كأي حرير ككده حي هذا نقرا سؤالي نورها إن وحن نهرت القوة een aanu ognahay deegaankeenii deegaanku inuu ku xiran yahay inuu yahay bini'aadamkii iyo wixii ku hareeraysanayo dhan een ana waxaan ka hadlayaa dhirta iyo maxay heday een sida ay nolosheen ugu xiran tahay waayo maxay heday marka inaga ahaan ka hadlayna Soomaaliland een mushkilada koowaad ee haysata waxa weeyaan een xarafka dhirta een dhirta waynu ku noolnahay waxayna siisaa xarac iyo hoos dhamaantii waan ognahay een hadaba deegaankii sida uu la xiriir aanu ula leenahay xiriir een dhirti oo ka tirsan deegaankii oo ah wax ka tirsan deegaankii een dhirtu waxay een waxay tahay masaabirtii dhulkan uu ku taagan yahay masaabirta hadii laga saaro de ween fahminayo sida erosionku een carar guurku u dhacayo ee uu sameysmayo carar guurku een sidoo kale qurux bay u tahay iyo bilic een maxay haday halka ay ku taalo een waxay milkiyo sharaf u tahay dhirtu maxay haday deegaankaasi milkuhu laha een anigu intaas aan ku soo koobinaa een aan Cabdiraxmaan marka aynu eegno xiriirka ka dhaxayn kara noolaha iyo deegaanka
iyo saameynta ay labadu isu yeelanayaan inta Muuna iyo Cabdiraxmaan imika ka tabax bixiyeen waxa ku qaraysa waxa ku daraysa ku kululeeyay bismillaahir rahmaanir rahiim aad baan kaaga hor maxay cilmiye maxay barnaamijkaaga inta qorux badan ee qaadaya nagu soo dhaweeyay waxaan kula mahadnaqay cilmiyeen maxaa cilmiye shaqaale weynaha TV-ga Star TV iyo maamulkiisa ba waxaan kula yana aad u salaamayaa walaalahay Cabdiraxmaan iyo Muuna iyo Cabdirashiid iyo Deeqo laba garbood oo naga maqan marka laga yimaado deegaanka iyo faa'iidada uu leeyahay bini'aadamka iyo nolosheenisa ugu tirsan tahay haddana waxa jira noolayaal kale oo Ilaahay arlada ku abuuray tusaale yar oo qodob waxaan soo qaadan karaa aboorka aboorku waxa uu ku nool yahay meel yar oo hawada midan hawadka uu ku nool yahay wuxuu dhistaa dabaq aqallo waaweyn wuxuu u nool yahay qaab ah wuxuu iskaashi aboorku ma noolaadeen hadaanu carada meesha ka helin hadee arada dundumada aboorku dhisay waxay arada laftirkeeda faa'iido u tahay ishaashashadii arada hadee marka deegaanka iyo nooluhu waxay isugu tirsan yihiin wax xiriir soo jirin ah oo ilaa maanta arada la abuuray ilaa maanta jiray haday tahay tamarta iyo isgudubkeeda haday tahay hu iyo adhooy hadii laga dhiganayo haday tahay inuu bini'aadamku ka badhibtaba faraqabsi iyo faralaab inuu ku dagaalamo ku ugaarsado isku difaaco marka waxa weeye wax xiriir soo jireena wax xiriir labada dhinacba ah oo deegaankuna dadku ku tirsan yahay xayawaankuna deegaanka ku tirsan marka wax xiriir aan ma rabo in kan hadduu go'aan ay dhimanayso sida nimanka arladeena ka taaganay ma soo hayaamo dadku markay waayeen deegaanka ay ku noolaan jireen ay ka heli jireen noloshoodii asaasiga ahayd in magaalooyinka soo hayaamaan waa tahay haddaynu su'aasha halka ku dhaafno waxaan isweydiin karaa oo muhiim ah xaaladda maanta oo deegaanka aynu ka hadlayne ee qiyaamaha leh uu ku sugan yahay maxaynu ku astayn karaa hadii aan ku horeymo xaaladda guud ee maanta ee deegaanka dhulkeenu uu ku sugan yahay xaaladda deegaankeena maanta ku sugan yahay kolay weyn wada arkanaa waxa weeyaan xaaladii ugu liidatay marka laga hadlayo maxay heday deegaanka waxaan arkanaa in xaalufba aan u dhulka ka dhacay haba ka dhaca xaalufkaasi waxa meeshii ka baxay laf dhabartii dhaqaalaheena waxa ahaa xoolihii oo la qiyaas marka imika la sheegay qiyaas ahaan la idhaahdo maxay heday xoolaha laga soo dhoofin jiray geeska Afrika oo ugu badnayd ee xagan Soomaaliland unognahay inay sanadaha soo socda yaraan doonaan oo de maxayda intii la dhoofin jiray wax ka yar ay dhoofi karaan sidoo kale waxaan ognahay xaaladda ugu sugan yahay marka aad marto wadooyinka jidadka isku xira bariga iyo galbeedka Soomaaliland yaani waxaad arkaysaa burburka iyo baaba ah haysta deegaanka waxaad arkaysaa dhul dhan oo jeexjeexyo noqday waxaad arkaysaa dhul dhan oo sidii uu hore u ahaan jiray 20 sano ka hor meesha ka baxay almost waxa kaloo arkaysaa dalkan wuxuu lahaa markan tusaale ahaan soo qaadano maxayday magaalada Hargeysa gobolkan ay joognay magaalada Hargeysa ka tirsan tahay Maroodi Jeex magaca Maroodi Jeex waxa loogu bixiyay waa durjoog ku noolayd kaymo aha dhul jeeq oo kaymo ah maroodigii aynu ku abtirsanaynay gobolka dhan loogu magac daray tan ognahay halka maray marka imika laga hadlay la falanqeynayo waxa la sheegay inuu Kenya ku nool yahay mustaliinta ugu badnay hayaanku halkan ka qaaday waa dareemi kartaa sida ay u baaba'ay dhulkani sidoo kale waxa hadana tusaale kale aan u soo qaadan karaa magaalada Hargeysa waxa jirjiray geed magacan Hargeysa lagu macneeyay inta badan oo Hargeys sidoo kale waxay raadaan waxa macneedu waa magac ee era Ethiopia orama ah oo dhulkii dacarta dacartii gibigeed boqol masuul ka baxday gintii ama dacartii ay way ka baxday meesha iyada dacartii oo dawo ahayd oo in badan la isku daweyn jiray sidoo kalena qurux laga sameeyay waxyaabaha la isku qurxiyay dadkeena hore ka sameysan jireen marka waxa ku muuqanaya maxamedow yacnihi burburka iyo dhibaatada dabargo dhir badan iyo xayawaan badan oo deegaanka ku nool sidoo kale waxa aad arkaysaa maxay heday meelihii taariikhiga ahaa ee deegaankani caan ku ahaa oo iyaguna meesha ka baxay
يعني dulal loo dalxiis tagi jiray oo waqtiyada qaar la booqan jiray ayaa imika markaad aragto sayla oo kale hadii aad imika aragto iyo laata in shan iyo laata sano ka hor sima isku mid ma halkay maanta ka taagan tahay ayaa ka murugo daran halkay markii hore ahay yaani hi sanad ba sanadka ka dambeeya waxay noqonaysaa inay si baaba oo gacanta binaadaa waatay abdirahmaan waxaynu ugu ku jiraa in aanu sawir ka bixino si dadku inuu la fahmaan حالت الدجان كين كسرقينها هذين نقطة بطة هذين نقطة بيرها هذين نقطة روكي كيمها ها هذين نقطة روكي بيمرينكها جودهن حالت الدجان وما سنتها إن كل مناسبة عم بوصل شرح لي أنا وحنا كل حوتشنيا وش الدجان كين وما أنتوا حكوا سقينها حالت إن لأورن كرا وحالت بابا وحوي حالت قاون قف كبنانة كمركو قاون يهوي شو ضام وقتها لكن dadku uma muuqdaan waxyaabaha kale marka deegaankeenu maanta wuxuu ku sugan yahay xaalad qaawan hoggaansi baa laga saaray waa aradiyay marka waxa weey dadkuna uma muuqato xaaladaha sadan tusaale u soo qaadano xaalufka baasan ee ka jira dalkeena inaga oo inagu ma dhaca waxyaabaha kale di xawyada adduunka xoog u sameeyay in iska celiyo haa saxowga ama di xawga inagu ma dhaco kan dhurku xataa aad inagu ma dhaco waxa inagu dhaca inaga waxa xaalufka baan ee dhirta xoog loogu hayo waxa ugu badan ee saameynta 180 ka jira dalkan ee Soomaaliduna ka qeylinayo soo badankoodu waxa weey xaalufka xaalufka hadii aan tusaale u soo qaadano xaalufkaas waxa weey kan ugu baahanay adduunka ka dhaca waxa la oran karo ugu dhaca marka geedaha la jaro ama keymeyn meel keema meesha laga saaro ama meel seero ahaan jirtay wuxuu carqalad ku keenaysaa noolihii kala duwanaa oo dhan waxa meeshaas ka baxaya noola badan oo halkaas ku noola oo ay hooy iyo hu u ahayd en sidoo kale bini'aadamku wuxuu saameyn ku yeelanaysaa carqalad badan oo arqaladahaas haddii aan soo qaadano tusaale ahaan geedkii marka meesha laga saaro geedku wuxuu isku hayaa wan waxa weeye 90% waxa lagu qiyaasaa waxa weeye hooyiga deegaanka isku xiriiriya tusaale ahaan haddii aan soo qaadano wuxuu riyaaminayaa isu socodkii biyaha oo geedku waa kan xididkiisu soo qaadayo biyihii inuu soo qaado marka hore ka soo saaro hawada u diro hawada qoyaanka dhigo hawada ay ka saarto carbon dioxide hawada wasakhowgay ay ka saarto oo sambab hawadi waa halka hawadi uu ka galiyo hawadi waa ka safaynaya oo kuma daruur soo qabsanaya waa ka roobki fudaanay inuu soo do marka hadii geedkii la waayo oo meesha ka baxo waxa meesha ka lumaya xiriirkaas aan xiriirkaas waa lumaya xiriirkaas waa lumaya xiriirka la lumayasna xiriirka kor lumaya oo ki carada waxa weey geedku wuxuu isku haya carada isaga soo haya oo masaabirta dhulka gurigana inuu fadhino hadii inuu ka qaadno maanta suwarada ka saarno jingadu carreysa gurigu qawnaaniya taas wuxuu ku tusaa ciid iyo kala carreysa carada kala yaacaysa waxa halka imanaya arradii oo madelays noqota arraguur madelays waxa weey arraguurkaas wuxuu keenaya saameyn badan buu keenaya cayayaan badan oo ku noola oo ma noola iyo noola walaha ba horta halka ka baxaya waa ku marka labaad wuxuu keenaya in si yar dhulkii uu dildilaac u sameeyo oo biyihiina si yar ay u dulqaan oo aanay biyihi sameyn inay hoos ugu degaan waga hor dhulkeen wuxuu caan ku ahaa inuu naqaanay inagu iroobayna oran jirin waxa la dhaho ilaaha waxa keenaya hadda dhulka buuraleyda oo kale hadii tusaale u soo qaadano oo inaanu xoogaa waa la yar dhowrayba ama dibba keymin lagu sameeyey dhulka loo yar dhaxaysto daalay gacan baxo kale hadii adig waxa lagu oranaya markasta waxa ka jira daalay waxaan ku aragnay ilo soo fidahaya ilaahaas waxa keena carrada waxay qabataa biyaha hoos bay u dejisaa dabadeedna waa soo celiyaan biyihii hoos loo degayo oo la qodinayay oo ceelasha laga qodinayay magaalooyinka lagu isticmaalayay way yaraanayaan oo saameyntii biyihii degayay saameyn baa ku imanaysa oo carradii meeshii wax qabanaysay ma jirto masaabiirta ma jirto sidoo kale waxaa curyaan ku imanaya xoolaheeni noolaa aynu ku nooleyno curyaan baa ku imanaya iyagana way dabar go'ayaan oo waxa weeye marka xaalufka la sameeyo ba'an xoolihii waxa ku imanaya dameel ay ku noqdaan oo ay u raadsadaan quraab iyo waxa weeye iyo wixii la oran jiray daaqba ma jirayo oo kuwan dee baabaay oo moogtay xoolihii oo wixii ay ku daaqayeen ama wixii ay ku noqonayeen waa tan meesha laga saaray een sidoo kale hawooyinkii ba saamo ku yeelanaysa oo dhirtu inaga waxay naga qaadaa wasakhda inaga soo baxda bay nuugtaa waxayna leysaa hawada noolaha oo dhan ku nool yahay oo adduunka suureysa in lagu noolaado oxygen-ta bayno carbon dioxide iyo oxygen-ta labada curiye bay isu miisaan tahay mar dhirtu qaadanayso dadkuna sii deynayo hadhowna ciid dhirtu sii deysay dadku qaadanayo labadaasiba waxay noqonayaan in curyaan ku dhaco meesha ka yaraadaan oo saameyn weyn oo baahsan ku timaado nolosha bini'aadamka waa taa la qeylinayo waxaynu badankeena ka qeylinaa oo inaan arag markasta
abaaraha soo noqnoqda abaaraha waxa saameyntooda keenaya waxyaabaha in ku socda laga dhirta la jaray xaalad murk mishmeedo oo meeshi saxar uu noqoto oo nabaad guurto de hawadii wax ma jiraan wax carbon dioxide ku baxay waa tiri waa yahay Cabdiraxmaan Cabdimaxid baan leeyahay wax ku daraysaa mise weynu u sii gudbnaa qaybta kale ee barnaamijkeena oo muhiim ah oo kulliiba la xiriira sababaha dhaliyay xaaladda imika laga hadlayo ee dhalan rogga intaas leeg ee dhulkii ku keenay kaymaha lahaa ugaadhu ku noolayd xooluhu daaqi jireen arguurka nabaad guurka xaalufka lisanka rifanka xaaladda waxa sababaha abuuray keenay inta aynan u gudbin adoo taa ku dambayn doona tan miyad wax ku karaysaa oo aad ku kurinaysaa hadii ilaahay raaxdo waan ku daraya oo walaalada horta si fiican bay ilaahay ka jidaysiyo soo faahfaahiyeen laakiin markaad u fiirsato si guud markaad dhulkeena deegaankeena maanta eegto kadib markii waxa dhaawatay maamul lahayn wati dadku maamul jiray wati dagaal sokeeyay laga galay dagaalkii sokeeyay waxyaabihii laga dhaxlay baa waxay ahayd maamul xumo fowda dhalatay fowdadii waa tan Cabdiraxmaan walaalkay si uu sheegay xaaluf la sameeyay dadkii geedihii bay ku maameen si ay risaq uga raasadaan laakiin xaalad taa kasii daran baa jirta oo aan ku sii kaabayo arrinkiisa Cabdiraxmaan tusaale ahaan roob bay noo daayay magaalada Hargeysa joogto dad baa soo soconaya dadkaas waxaad arkaysaa xawli buu soconaya kuma imayna ahaatay inuu ku socdo xawli waa inay dhirtii qeybin lahayd biyaha ku ceelin lahayd inuu hoos u degaan meesha jirtaa dhirtii biyihii marka dhulkii dul ordaan way waxay ku tusaysaa inuu dhulkeenu dhiig baxayo waxaad arkaysaa inay macdantii iyo ciidii nafaqada lahayd ay sitaan biyo cas baa ku dhaafay doo haddaad istaagto oo macdantii bay wataan waxay wataan humuskii taasi waxay keenaysaa jeex jeex rifan iyo lisanka aad sheegayso inuu deegaanka dhowo intaasan ku dar lahaa walaalkay Cabdiraxmaan way su-aasha ugu weynta fadhida ee ah muhiimkana ah waxaad barateen cilmigii deegaankaad barateen duruustii baad qaadateen kulliyba waad qiimayseen oo waxaad ogtihiin sababaha dhaliyay ama dhalin kara xaaladda noocan ee dhalan doorsonka ah ee dhulkii iyo deegaankii ku timi ee intaas leeg sababaha maxaynu ka xusi karnaa dad ku horeyso Cabdimaxid sababaha keenaya deegaankeenu inuu dhibaatadaasi timaado kow waxaa ka ah aqoondarro kow waxaa ka ah aqoondarro ku timi dadkeenii hadday tii dhaqaalaha tahay dhaqan dhaqaale hadday tii deegaanka tahay hadday tii tahay maamulka iyo maarayntii ay bulshadu tay ku lahayd waagay deegaanka ku noolaan jirtay miyiga deganayd wuxuu ku yaqaanay isu dheelitirka baahida uu qabo deegaanka iyo baahida isagu ha maanta tii meesha ka baxday waxa yimi faqri hadeeg waxa yimi faqri qofkii inuu maanta markuu day noloshiisii waayey inuu deegaankii ku mamo inuu dhirtii jaro inuu inta yar uu ka helo hantidii deegaan xaalufiyo marka dhibaatooyin fara badan oo lasu ururiyey oo isu tegey ayaa waxay keeneen haddii waana laba dhinac oo kala duwan oo dhinacna waa dhinacii bini aadamka iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo saameynta ku leh deegaanka dhinacna waa dhinacii ahaa dabiiciga oo isbedelka cimilada aynu maanta aragnay adduunkaga jiro oo kale oo inaga dhibaatooyinkan abaarta nagu soo noqonaysa way isbedelay inu la wadaagno adduunyada heerka isbedelka cimilada caalamka ayaynu la wadaagnaa oo taa inagu shaqo kuma lihin laakiin waxaa jira mid aynu inagu inuu la legdina loo baahnay oo lala dagaalamo soomaaha waa lala dagaalamaa caalamku intaa loo lambuu kula jiraa oo iska caabiyaya waa lala dagaalami karaa haddii ay timaado aqoonteedii iyo sidii laysugu barbar dhigi lahaa labada dhinac is-irdiyaya waa baahidii bini aadamka aan xadka lahayn iyo ba hantidii deegaanka ku jirtay xadidnayd deegaanka uu lahaa iyoku lahaa ciiddu lahay caradu lahay biyuhu lahaayeen labadaa haddii la isbarbar dhigo taa cimiladan uu la dagaalami karaa tan deegaankana uu la dagaalami karaa laakiin waxa ilaahay loogu mahadnaqa ah in deegaankeenu maanta aanu ka jirin wasakhowgii hawada wasakhowgii biyaha kii warshadaha waa kuwan iminka warshado yaryar baa abuurmay oo fara ku tirisa oo kuwa hargaha iyo saamuhu ka mid yihiin waxaa lasoo warramayaa in dhulka qaar durba suntu gaadhay oo haddaynu eegno dhulkan udhexeeya berbere iyo hargeysa oo kale meelaha warshada laga sameeyey in tacarburuq oo kale waxaynu haynaa warbixino fara badan oo laga sameeyey oo la sheegayo in xitaa in lagu samoobo oo dadka iyo dunyada iyo dhirtuba ay sun halis u yihiin iyada oo aan lahayn weli oo aan la samayn shuruucdii xakamayn lahayd maxay ahayto warshadaha yaryar iyo wasakhda markaa ay dhalinayaan
sidii looga bambaanin lahaa arada iyo deegaanka waxa ka mid ah wixii reeb biyaha soo saara waxa ka mid ah kuwan maxay tahay in alaabta guriyaha la dhigto soo saara wixii reeb ay kalaabta la soo kacayo bilaamaya taa qudheedu miyaan ahayn halis ku soo foole deegaanka waa halis wali baahadeeda leh hadii laga tabo wixii madax iyo mashruuc loo kala sameeyay raac waa wax weyn halis ayna ka sii taxadirin waa halis aynaan u ahayn aqoon aynaan u lahayn inagu dalkeenu maanta bulshadeenu maanta soo hana qaadaysa maanta miyiga ka soo xaroonayna maanta aqoonteeni aad mooday ifafaalan nololeed inuu soo muuqdo minihin dadkii nolosha saameysay sidii reer Yurub ay warshaduhu aafeeyeen nolosha la soo taaqlumka la soo sameeyay la soo dabaaldegay nolosha laakiin maanta inaga warshada aad carbur ku tahay la tusaale ahaan hadaan soo qaadano waxa ka taagan qeyladhaan waxa ka taagan qeylo carbur dadka qaar waxay sheegayaan inaanay xayawaankii dhicinaya binaadankii intee dhaafta warshadu waxay ku taalaa waxay u dhisan tahay u dhisan garaysan tahay laba meelood qaldan kow waxay ku taalaa meel il biyo mareena ay saaranta waqodob qodobka labaadna waxay saaranta meel wax soo saar beereed leh hadee walabadii nolosha ay ku tiirsan dabcan xoolana waa joogan iyo xoolana way joogan iyo ugaadhi ugaadhi hadee may markan ku nimaadno cayayaankii xoolihii ugaadhi markan ka nimaadno saameynta caadiga ah ee dadban ay ku keenaysan ku tusay warshadii afkeedii hore ka saaraysa qashinka ee qashin mareenka ah sunta ee ka saara hadhaaga ah kiimikada ah halkii ka saaraysay ayaaba waxay afka u saarantay dooxi dooxu sida ku igu dayaad ogtahayna wuxuu maraa deegaanka fara badan buu sii maraa dooxu u dhaadhaca dhaadhaca waxa ka hooseeya beero beerarey waxa ka hooseeya deegaan deegaan baa ka hooseysa nafaqo leh waxa ka hooseeya binaadin waxa ka hooseeya badi oo ina ah deegaan kale oo ka duwan tan oo biyuhu galaan halka biyaha iyo baddu iska galaanna waxaa ka soo baxda sabawadaha ka duwan labada dhinacba oo nafaqo badan leh khayraad badan leh marka biyihii dacarbudhu ka baxay wata ugu yar maaha warshad kimikeed maaha warshad nukliyeer maaha warshad kale waa warshad soo saarta haragga sun isticmaasho keliya warshaddaasi markay biyaha raaciso kow waxay saameynaysaa ciiddii laba waxay saameynaysaa biyihii waana labada hantiyood ee deegaan ee aan maanta inagu leena waa tahay cabdi majiid waa kugu soo noqon doonaa muna xaaladan laga dayrinayo qayradhaantu kasoo yeedhayso iyo dhiig baxa arrimaha deegaanka arradeena ku saabsan maxay yihiin sababaha keenaya ee aada isleedihiin dhalarungaa way ka dambeeyaan bismillah sababaha horta intaanan u tagin aan in yar kusii daro cabdimajiid su-aashaad weydiisay la xidhiidhisay warshadaha yacnii waxaa jira warshado badan oo yaryar oo hadda bilaamaya oo la jaan qaadaya horumarkan ay doonayna inay sameyno warshadahaasi waxaa ka mid ah sida warshadan hargaha ku taala dacarbudhuq oo kale waxaa jirta warshadaasi maado khatar ay soo saarto oo chronic ayaa la yidhahda haddaana qaldanayn maadadaasi wax kala dhaafo waxa ay waxyeelaynaysaa ilmaha dhalan doona tarankiisa dambe yacni markaad ka tagtid maxay ahayd waxaan soo ka odhan warshadaas looma qaabaynin maxay ahayd qaab ay siyaasada ku dhisan tahay yacni qaab looga fikiray deegaankan maxay ahayd in la manaafacaasado warshadii oo horumarkii waddanka ay ka qayb qaadato oo hargihii iyo saamihii ay farsamayso isla markaana ay dar yeesho oo ilaaliso deegaankii ay ku taalay ha looma farsamayn habraaciiyo qawaaniintii teda kale waxaa jira inta aan caalamka marka aynu ka hadlayno inta aan la samaynin warshad meel laga dhisin waxaa la sameeya waxa yidhahdaan environmental impact assessment in hore loo sii saxamiyo halkii warshadani laga sameyn lahaa inay ku tahay meel haboon meel ku haboon dhammaan waxa u dhow asaasiyaadkii nolosha asaasiyaadkii nolosha sida cabdimajiid inoo sheega intaa markaan kaga yimaado warshadaasi waxyaabaha kale ee horumarka aan doonayno inaan sameyno horumarka intaynaan sameyno waxaa ka horeysada inaynu dariiqii ma ku haboon tahay horumarka aan doonayno waxaa loo baahan yahay dad aqoon u leh deegaanka in la helo iyo qawaaniin anu waxaan odhan lahaama damaca ninka ganacsadaha ee doonaya inuu waxaan ka faaideeyo dadkan uga faaideeyo sababahan anigu u asteyn lahaa
إن أي سبب ويهين قيل دانت هذا عيسى كو وأقول له أنت تكى عيسى. سيدي بطل. عبدي مشي دين أشياء. طلبات مملكة أو أن محيط بولس سياسة أنا وجد سنين. دولة مملكة ترى ذا عيسى أو أن سمينين سياسة يقرشة. حر لوجود حكمي يو مرك وحص أي وح ده لقى قلده هلك اللي دوني. إن سيدو كل واحد شرين بحي إن إن وح إن لسه دقي أو كو سبب نقنية يعني هي قبيلة ودجان كي أرمي هذا وحي لسه سبب تنقول قبيلة بعده إن كريه بالإمان تو تورشد الدنيا دجان كي سينو قسم إيه مرك تكون ترى هلك كم هبونا ورشد هذا دني غير كي بده بده قلني يعني هي كما فكرة يو وحي لذي برشدي سا هلك هدجان أو كواب ترسانة يو لكن هو كفكرة يا أنت لق عليك سوق رأسه يعني سيدي بيجمي رشة أو سمعه إندهي با قلايت القضاء وده قضاء كم هنقوله وحلوه يجي هل كي وحلوه يجي لها قون يوم حيها يتوي دوغ يا آيها يا آياتينك يوم حيها يتوي رشة دنبعي تدكع هل كي هل كي لقي إيجي لها أيا واحا صهر رأسه إنا كلا راضو إنا الريهبل مركا الريهبل باورشد اللو دي يهر مركي يعني هو وحيابها إن هو تدينا عدينا عدينا عرقور عرقور بدن بالغ علنيا لوكي وحو النقضي ودهادان بيغلقول ايانو عرريان وهدين نقطو شاكي فرحة بدنايا بابوت هدين نقطو اسم ياشا مانتا عصري بدن يودك كسو عدين مقالا دي هرقسوك هدين نتوسارا وصوق عدنو وحي تري تري وانكو قراصدي عنو يدو اردو بيهم مرانو تشهدي ما أمر أمام حياة توي اللي نظر اللي بيهم مران اللي ذي بلدي والقوي لوك أي مريشين تنا وح حاكم ماي وبيه عير كل طيب لوك مريين تنا وحي فتعتين لوك على أرسل واقف وين تحسون مركز قال كود تقبل تمام إني كين كنا حتى نمجرد هالكي سدي خو بدن وسعة بدن دعاء ويماتو إني مجرد بقى قرقنتو بيه حرعور وين مكشونين وكتكشري إميل كل مرشيم كان تدب أقول نقدان سوقي يهرجي سوي ملحتوية يروك الشعب كأي كفافان ومران لو حال حري روك وحباس مياني عرقول ك يعني بتقول كان نقاط ديني يعني قيمين كقادرين ها يجي لفت ركود قيمين بفقادنا يعني إن واحد شراء إن ربابة بيها أذكر هذا صار ربابة كلا إن اسمه يعشي إن ما رحته وح ومقاب يصير نقاب إن بيها لو فائدة سلها هذا وح كلا بين تعلق هذا كردم بالرسا يا waxa loo sameeyay tuunba halka biyaha ka soo daadijisa kadibna banaanka wadada ku darta biyahan hadii uu isagu ka faa'iideysan laa wax badan baa dhici laha sidoo kale ma jiraan biyo xireeno in maxay dad loo sameeyay biyahan ina dhaafaya mar walba inoo ognaho abaareynu ka qeylina abaarahan inta sanadka biyo ina soo martay hadii ay qaban lahayn 30% kamida dhamaan sanadka oo dhan way nagu fidnaan sanadka oo dhan way nagu dhifnaan lahay arguurkana waxa uu sabab noqonaya dirtiida la xarafiyay nidaamka aynu u naalno ee magaalooyinka loo dhisayana aanay ahayn nidaam ku saleysan aqoonta deegaanka hargeysa guri walba geed baa ku hor jiray ama marimariya ama bahar saafa ama quraa maanta hadda dirtiidaas way sii dhawr ku haysa oo waxa qaalib ka noqday ismihii اسمه هو حلقات تسجيلية جيد شريتان كي جيد ملارك هو حلقات تسجيلية تعرفي بتاعي بارون جيد كان هدي مركز الشرد جيد لكم بتلاقي واحد إنه حلاه وحفي عن يعني هي دبارة جنري لوسو أبور لو نولين لها لكن سي مركز هل كان جيد لقى شراء وحكي قيمة بدن اسمه لسنة يعني هي سيدي نوجن هاي جيد كي بقولك سنة شري ما ندحدي الله شري waxaa filaya wuxuu ku yaalay in hadaan qalin ha xagga suuqa dhexdiisa baar halgeysa agtiisa geedkaasi 100 sano jiro yani waa geedii hargeysa loogu yimay waa geedii wadaniga ahaa ee Barsaafiya Mirmiri ma aha geedo wadani ah waa geedii dalka u dhashay iyo reedabki iyo ayo aha geedkii waa olma meesha waa laga saaray waxana looga saaray si loo dhismeeyo dhisme yani hi waxa ku tusaysa qiimo la'aanta ay taagan tahay dhirti magaalada gudaha Cabdiraxmaan sababahan aan ku hadlaynay ay u aanayn karo inay dhaliyeen dhalasho gaar la yaab qalehe ku dhacay deegaanka
maxaa kamida markaad ka reebto intii muuna iyo cabdimajiid ay carab ku dhufteen way haddaan ku darsado kulley walaalahay baa dhameeyey laakiin haddaan ku darsado kulley siday soo sheegeen oo naga soo warrameen waxaa jira horta dadkii aqoon la'aanta bihaysan waxay sababaysaa diintiinu sidii inoo sheegayso dadku inay wax kasta iska dhacaan moogtahay waxaa jira horta maamulkeenni baarlamaanka waxaa laga kari la'yahay sharciga deegaanka oo la qoray oo habaysan oo hay-adaha deegaanka ka shaqeeya iyo wasaaradda deegaanku ay isla qaateen oo sharcigan dadka ka qabtay noo ansixiya adeeg shanta qodob oo adduunka lagu horumaro oo adduunku isla gartay oo diinta inuu noo sheegiso halkaa marka la dhigo adduunu isla gartay oo dalku intaanay ku xisaabtamin ha noo yimaadeen reer galbeed iyo ha noo yimaado maraykan oo dal kasta oo adduunka horumaray maanta lagu xisaabiyo nambar one waxaa kaa deegaanka deegaankaagu ma dhowrsoon yahay khayraadka deegaankaaga sidee uga faa'idaysatay deegaankaaga markaad dhowrtid asbaabaha aad ku dhowrtid baa waxay keenayaan in khayraad fara badan yimaado horumar yimaado taasuu kaaga sii daran dalkeena innaga wax ka jira dhulku ma qaabaysna dhulku waa la qaabayaa dhulku wuxuu leeyahay dhulkii beeraleyda ahaa dhul aan beeraleyd ahayn ba beeraley laga dhigayaa oo laga saarayaa dhul kahima ah ma jiro dhul dhismo loogu talagalay baa dhismihii laga soo waxaa la leeyahay waxaweye dhismi waxaa laga dhigayaa beeraley dhul dalxiis loogu talagalay baa sidoo kale la baabi'inaya dhul xoola daaqeen daaqsimihii oo kale oo sidii waagi hore seerihii xidhnaan jiray dowladii hore banaankii oo kale waatan laiska isticmaalayo waxba ma jiraanba marka dhulkii ma qaabaysna dhul qaabaysan ma jiro dowladduna siyaasadda inay u dhigto weli kamay fikirin kulligu waxyaabaha u baahan in la eego marka la doonayo dadku inay bal deegaankooda usoo yar jeestaan siyaasadda koowaad oo loo baahan yahay in laga fikirina waxa weeye deegaanka agaaqabadaha oo sababaha haystaan waayo wasaaradda deegaanka haddaad eegtid marka wasaaradaha dalka afar kaalmood loo qaybiyo kaalinta saddexaad ama kaalinta afraad ku dhadhacaysa marka la eego budgetkeedu xataa saddexda sano ugu dambeysa wuxuu xoogu shaqeyso oo ammaanan tahay tamar kuma yara baa la oran karaa waxa weeye tamarteeda intii ahayd way qabatay marka waxyaabahaasoo dhan ba waxay keenayaan in inay yimaadaan dadkii dhigmiiradad ahaan inay ka faa'idaystaan ganacsadayaasha oo midhan waa tahay aad baa dhuxusha looga shitaa sanaa dhuxushuna waxay ka timaadaa dhir la gooyey ama ha qalalaato ama tan qoyanba ha la qalatiyo ma ka mid noqon kartaa caqab dhibaatooyinka ugu waaweyn sababaha ugu waaweyn xarafku keeni ha waa ka mid noqon kartaa boqolkiiba sagaashan waa waxa la oran kara waa ka mid noqon kartaa waayo tii innagayna ku filayd cilmi baaris la sameeyey wax lagu ogaaday laba boqol oo tan laba boqol iyo konton tan wax ku dhow waa la dhoofiyaa laba boqol oo kun oo tan sanadkii xagee loo dhoofiyaa dalalka carabta sidoo kale eeshiyada dalalkan eeshiya oo kale adu carabta ugu badnaato yaa dhoofiya ma si sharciya u tagtaa mise waa suuq madow may waa suuq madowna waa tahay sharcina waa tahay haddaaba liisankii lasoo saaray de dad sharci marka markabku soo istaagayo dekadaa dhan oo sharci garaysan de maxay kul adigu waxaad qiyaasaysaa de in heshiis wax lagu yahay de dad badan ku waayo markabka intaa laga baasha qaadaya waxaa kala duwan wax heshiis lagu yahay oo sharci ka yaallo iyo wax suuq madow iyo musuq maasuq iyo si kale ku baxo oo dee dhici kara marka waxaan anigu jeedaa mahay shirkado sharciya baa jiro dhoofiya dhuxusha sida ariga oo kale mise waa shirkado macaamil kale iyo suuq madow iyo meermeer kale ku saara dhuxusha labaduba waa jiraan kaaga sii darana dalkeena imsa ku noqota markaynu intaa ka sheekeyno laba boqol oo kulootan dadkeenu wax kale ma shitaan intaa ayinka badan baynu isticmaalaynaa dee eeg taasi waxay ku tusaysaa dhibaatada ugu baahsan ee deegaanka haysataa inuu dhuxulaysigu ka yahay lambar one oo dadkii dhiigmi waliba ganacsigii maanta haddaad daba geshid adigu maxamed daashaa oo tiraahdo bal dhuxushan soo ogow meesha ay ka soo baxdo waxay toos kula gelaysaa nin maamuus iyo magacleh qof weyn oo magacleh dhiigmiirato waayo meesha waxaa ku jira waxaa ku jira sidee u macaashisa qofkii maba kama fikirayaba marqur-aankiisnagu sheegaya marka nin weyn oo macnale oo milgana waxaad u jeedaa dadkii ganacsatada ahaaye waaweynaa baa lug ku leh dad aadan garanayn oo shay gelinaysay ba maanta lagu soo dhiibaya lixlixlix kun yasha u qaybinaya oad arkaysaa oo keymaha ku jira oo laleeyahay islaam baad arkaysaa amaha oo leh toban doraad waxaa lagu sheegaya inay wii ka hor aanay waxba haysan yaa ka dambeeyada baga lacag baa loo soo dhiibaya iyadana waxba soo dhiibaysaa inamadii jirayay taasay ku faafaysaa qur-aanka ilaahay markasta wuxuu nagu sheegayaa waa daliilka cad nagu noqon karno walaa tudiicuu amra almusrifiin alladiina yusfiduuna fi lardi walaa yuslixuun amarkayga adeeca buu ilahay leeyay ha adeecinina kuwa israafka sameynaya laakiin kuwa ka badbadin waa tahay dhinac kale haddii aynu uga wareegno barnaamijkeena inta aynaan gudagelin gabagabadiisa oo kulliba ku saabsanaan doontaa caqabaadka halistan deegaanka ku saabsan
كهور تاجن إن حل له هلا يحلوش يحل كي يوحي طلع واحد شراء أو كلا أو أهمها دجان ك كل يبا سوين سامين أقول يلا نيا وحن ما أنت عالم كبك قيرنا يو لو يقانو أفك قلاد genetically modified series أو أفسمالي هاتين وكم على إنه نقول يا أبورك مرها قان كريمسكا تتسميقا أرنتها إيادة أهيمانتها أدونك إباتوين والول إيو ولاع إن عيبادن كسوكي دا أيي كوهايسا وحانا هوستا لغا حريقا إن هاليس بدن إكتو مركان لأيغو أبوركاس مرها أما سيريس كانو عاسا أو للي هي وحاعي مركا إن أبوركاس إقعان كريمسكا هي وكان إنه أو حلب إنه أبوركي مرها الدبيعي جها ماسك صاره وطبر شرو المذكوب بدهيد هلك مرها سير كنوع عاصه أبوركا عن كميس كارلو بيرانا أنا كبحينين جيت كلو أم مف عليه سلامر كان هلك كبحيان دير حابة أو حرامية أو أن درتا يون نرشطونا وحبترين لكن جيت كلا قريب سنة يرنا فقدي ودليلية يا عيان كلا أو لسه على إن محيا هاي توي إن سيركا أما أبوركا مرها كان خيمسكا أو إسلام بركا بيرها كو أبورما يوديني عثمانك ومرها هلك كسوق سيركا كيمي أي قفقة آدمي جا عثمان كسي إن وحيران حتى أو أن فقدي لوبا هنا لحين يوديني عتوه مهم سنة وين إن ودمد السكرية أنا أدون كان لو صوفا فينا يوم رها نوع عاصيه بكي كمالين سيدا أي دركة قلب كان اسمها برقلة حدا بابورتا يا كمبيوتر هذا كمديهين سيدي بدأ وقلسه دجان أنت بدأ لو قلسه واري دونه مالين دو هلا محي هاي توي يعني أبور كان نوع عاصي مرها أو مالين دو لو واري دونه طبر كوي دونه كي دلت كهاي وطني كهاي إنه بفكري خطت أنت هالك يا أريمه أنت هالك إذن كوكا أحطيهان كأقوي هندي مانت يا مستقبلك قرنك أنت اللي أكبر كبر ركنك سيدبو وطنك أسوق له هيرك أبو مرايا ما حد سيدبو دريمي سر خلاص أنت هالك يو دريمي سر إن وما سمع أرتا دبت أنت هالك أسوش رحري دبوا نقمنه وهو يومناه سامي أنت ونكو يشوف ومن أثي سيدات كان een inta soo dhinay inuu ognahay waxa kaaga si daran inay si aafayso qofkii xataa wax soo saar kalaa in si dib yar loo niyadjabiyo oo la yiraahdo warba iska fadhiisaad goorta waa tan ku timiye soo garmis mararka qaarna ay dhacdaba kuwa biiriyay iska daayay kuwa caadi ah oo marka roobku daano roobleeda biirilada wax lagu sameeyo dadkeena lagu niyadjabiyo waxyaaba dadkeena lagu niyadjabiyo in marka la soo taago marka roobku daayo dadka marka abaarsan waxa loo keenay taas waxay ku cadeynaysaa in dad la qabsado la qabsanayo mustaqbalka dhow inaynu nahay hadaynu eegno gobolada yar oo ku xeeran naga inta galbeedka siirkaasi xoog buu haystaan gobolada galbeedka ee Beerleyda ha Beerleyda sida Buurmo kale Gabiilayo kale Wajaalo oo kale Arabsi oo kale xaruuriyadoodi magaca laha Cali Jaamac Cali Jaamac oo kale in ha waxa soo dhayn waxay ka baxeen meeshii waxa meeshii ka baxday dhir waaweyn waxa taabadeen meeshii ku dhaxtaalay Beerleyda baa nafaqadii la qabsanaysaa oo xididkii geedka ay dilisa waxa imanaysa inay saameyn ku sameeyso carradeeni inaga dabiiciga ah waxaan la qabsanba loo keenaya marka lagu beero dib wax lagu beermay ma dhaleys bin qonaysa dib oo dambaysa la arkmay ka badu wax noqonaysa arag guurba ku dhacay meesha carradu ka baxsa biyihi sidoo kale saameynta ugu weyn ee leedahay wax marka lagu buufiyo wixii ay la socotina hawshi sidoo biya soo maraya biyo wax laga yabaa inaynu in la qayb yareen soo sheegineey inay soo raacano toos soo galaan eelishi biyaha laga cabay taas waxa saameyn ku yeelanaysa biyahaas iyana wasakh ku yimaado intaas oo dhan waa jiraan dalka waxa loo soo galiyay hadda waqtigan xaaliga ah su'aashan hadan noqdo si xoog badan loo soo galiyay waxyaabaha ugu badan ee hadda dalka soo galo aanay dadku u baraarujin ganacsi baa lagu keenaa mise waa may ganacsi lagu ma keeno waxa keena hay'ada qaybiya bilaash baa lagu qaybiya hadda laakiin wuxuu marayaa sidii waagi sigaarkii dadkeena lagu baray dadka horwaagii sigaarka waxa lagu baray dawladeenii hore markii gumaysatay oo ingiriisku nahaystay balaayay markii la sheegay bilaash walu bilaash waxa wadada saa lagu daamin jiray inta wadada saa lagu dadeeyay birr laga iibinayaa hadda iibu maraya
marka hore wuxuu ahayd inuu beeshi mahato oo dadka la baro meel inuu dukaamo loo furay dukaamo loo furay oo soo socdaaba maraakiib soo dejinaysa haddana heer saray marayaan oo dee garacsi fiican Cabdiraxmaan midka kaydkii abuurka ee Mulhan jiray xilligi Soomaaliya ama dawladdi Soomaaliya waxa jiray kayd abuurka midhaha oo la qaybiyo dabiici goob beerida loo qaybiyo oo dhirtu kamid tahay midhuhu kamid yihiin ma jiraa kaydkaasi Soomaaliya imi ogaalkiin kaydkaas hadda ogaalkayga anagu ogaalkayga intaan ognahay 175 waxa la oran karaa meesha ka baxay 175 ama 20 wax ka yar ba la heli karaa maanta yaa gacanta ku haya waxa gacanta ku haya hadda wasaaradda deegaanka kale wad ka heli kartaa in beerleydo kale wad ka heli kartaa qaarkood dad shakhsiyaada oo aqoontan dhirta bartay oo jiray iyaguna ganacsi ka sameeyo oo aqoon u leh way jiraan oo ka ganacsada oo meherada yaryar haysta ama qolaal yarar ama guryo yarar aad waagagsato dadkii hore ka hadhay oo dad waaweyna dadkaas waa ka heli kartaa meelahaas oo dadkaas weliba u badan yihiin dadkaas badanka laga helaa dhirta hadda taalla neerseriyada ama meelaha dhirta lagu kaydiyo haddaynu dib ugu noqono waa dhir dabada laga keenay 175 sidaan kuu sheegay waa dhir dabada laga keenay oo dhirteeni dabiici ahayd badanka way kasii wax weyn kasii baxsaa meesha laakiin way jiraan dad badan oo ku tacaalay oo hadda hay'ad ka dhalaysa kuna hadlay soo qaato aad dowlad tacaashaa hay'ado kale oo badan oo la oran karo oo aad dowlad tacaalayn oo dalkiina dib u soo celiyeen oo ayo de buuraleydii gacanta ku qabtaa buurka gacan libaax oo kale hadda eegtid daalo oo kale hadda eegtid libaaxley oo kale hadda eegtid meelihii in kaydka ahaa ee buurihii loo noqonayay dalxiiska ahaa meelahaas oo gacanta ku haysa waxaana ay mahad oo dhan ku mudan tahay inay weliba meelaha ku soo celiso dhirtii dabiiciga ahayd waa tahay sida su-aasha inagu ku jira aniga oo idinka qayb gelinaya wixii ra'yiga ama warac aad ka haysaan caalamku aad buuga qaybiyaa 83 wadan oo caalamka kamida ayaa mamnuucay oo wadamadooda ka joojiyey in la soo geliyo abuurkaas midhaha gacan kurimiska ah ee aan dabiiciga ahayn waxaa ka mid ah 28 wadan oo ku yaala qaaradda Yurub oo ay hormuud ka yihiin waddanka Jarmalka, Faransiiska, Holland, Talyaaniga, Denmark, Norway, Switzerland, Ruushka, Slovenia, waddamo badan 28 waddan iyo qaar ku yaala caalamka kale sida Aasiya iyo Latin America iyo Afrika oo ay ka mid yihiin Algeria, Madagascar, Turkiga, Venezuela iyo Saudi Arabia iyo waddamo kale oo badan xataa waxaa la tilmaamaa in waddanka Ethiopia ee aynu jiraanka nahay oo haatan joojiyey inay waddanka wada soo galaan midhaha inkastoo aan lahayn warbixin rasmi ah haddana warar ila xogaal aanu ka helnay waxay sheegayaan inay joojinayaan ama joojiyeenba in waddankooda ay soo galaan abuurkaas gacan kurimiska ee dabiiciga ahayn ee dhibaatooyinka aynu kasoo sheekaynay leh ilaa xad intee beeraleydeen ama xukuumaddeen ama hay'adaheena muraha ka shaqeeya ayaa muraha ku baraarugsan yihiin waxaa jira marka deegaanka la dhiganayo waxaa loo kala saaraa dhirta xir u dhalad iyo soo waarid xir u dhalad waa dhisida indigenous bay dhahdaan scientific waa xir u dhalad iyo in dhir la soo waarido marka horta dhirta geedku hadaanu xir u dhalad ahayn hadaanu carrada aqoon hadaan isaga iyo quraanjadu is afgaranayn quraaneyn iyo quraanjadu way safeeqaan kuma noolaan karo hadduu ku noolaadana ciiddu iyo quraanjadu kuma noolaanayso haddee markaynu kasoo hadlaynay isku xidhnaanshaha iyo isku tiirnaanshada ka dhexeeya nolosha iyo deegaanka markaan u nimaadno dalagga iyo beeraleyda dalkeena markaan u nimaadno waxaa jira inaan waxa la soo waaridaa seed waxa la soo waaridaa shiniba la soo keenaa wadanka shinida wadanka la keenay waxay ka bulshadeenii wax beeranaysa waxay ka caawinaysaa inay midalan geedka hor u baxo u dhaliyo midho waaweyn u dhashaan tayale ema marka dusha ka arkayso waa midho qurux badan laakiin waa caag nafaqo ahaan male caag plastic hadii laakiin la geliyo labkii iyo shaybaadkii hadii la geliyo aan noqonayn wax tamar iyo tayale toona marka geedkaas hore u baxaya qofka reer miyiga ee beeraqotadeed uu qof aan maganaaysa aqoon fara badan ka lahayn cilmigi waxba soo saaray waa tahay barnaamijku waxaad moodaa waqtigii loogu talagalay in aynu ku taaganahay 2-3 erey oo aan midkiinba qof siinayo oo daqiiqad daqiiqad ah sidee baad u aragtaan xalka
وحين سو أرقني لماتوين كي مشاكلاتي حلك إذن كو سنكاب تسوق مريا مورا كودهان حلك الدقانك كو أنا وحن نرى لها حلك إن نهورت برشدين أقوان تدقانك بانو إنه أكسو بلاوينا بيسيك حق أقوه سيسا مركان كلها حاجة وجوه سيسا كبرابة سكولة دي دحيس سري دوكس جوه سيسا إن ما هير مركو كسو بربارو أقوانتي إن ديجانكا في هنسيسو يعني هي إنه دول كان سكولة هي بريجو روح على ديجان شري أقوانت سفلكا أي الجودي كشري دوكس يدا دحيس أرمي هبرش ده ما شرت يدا تيو ما شوي كبحدي إن تاو دب أصلا نالي إنه وين في هنسينا إن يين السمينا oo anaga waxa ururkaygu taagan yahay in wacyigelin wacyigelin in aan ku sax magaca samaka in sabadhowr sabo samamahay waa sabo ah sabadhowr in ururka sabadhowr waxa uu u taagan yahay inuu maxay heeday u bulshadii ka wacyigeliyo oo uu fahansiiyo qiimaha iyo muhiimada uu u leeyahay deegaankan ay ku nool yihiin kana faa'iideystaan in halka waxa kale oo ku sii dari laha inay dawladdu inaga caawiso oo ay qabato in maxay sharciyo kuwaas oo kala haga maxay haday deegaanka iyo bulshada iyo hunguriga iyo bulshada deegaanka iyo hunguriga way hayeen Cabdiraxmaan hadoo soo koobay way walaal ma santahay in kulli ma sheegtay anigu waxa ku darsan laba qodob ee kulli waxa weeye qofku marku hadareemo maxamed marka tahay mobilka asidatid ama waxa weeye waxa aad leedahay waxaad ogtahay ama wiilka dhashay inaad ugu moogtahay wiilkaagi yahay ama waxa aad leedahay horta anigu qodobkooda sheegaya waxa weeye dadku inay dareemaan deegaanku inuu dadkoodi deg u yahay ha dhulkoodi iyagu ay leeyihiin soo ma garan marka qofku markuu dareemo mas'uuliyaddiisa ha mas'uuliyaddiisa fuusho waxa weeye waxay xun ba imanaya marka labaadna waxa weeye in ka go'naashiyo ay jirto xaqii dawladda iyo xaqii dhalinyarta cilmiga lahayd ba haday noqoto dadkii cilmigu wax uga yar baxsanaa inay bulshada wax ku noqdaan way muddo haday waxaanu ka hadlaynaa dadka yar yar dadka waaweyn ee magaalada jooga waxay gelin dadka waaweyn ee magaalada jooga wax garanaya jaamacadaha caadiga u dhigtaan qaar xataa mister soo diyaariyay baan deegaanka wax ka garanayn oo lagula doodayaa wax la leeyahay maxaad ka hadlaysaa soo garmaysa waa dhibban yihiin dadkii laakiin kama daalayaan dhalinyar badan oo annaga aan ku koobnay way jiraan kulli waxa weeye wacyiga waa in xagga hoose laga soo bilaabaa iyo barbaartii lagu celiyaa waa tahay intaas ku soo koobnay ereyga u dambeeya Cabdimaxid bismillaah ma hadal aad badmaan santaad iyo baahdaadan farsamo yaqaanada baan ku mahadcelinayaa anuu waxaan ku soo gunaanadi lahaa hadalkayga waxaan ku soo koobi lahaa xalku wuxuu noqonayaa horta bal in dadkii la baro muxuu deegaanku galaa gudaha deegaanku muxuu yahay soomaali ahaan deegaanka iyo adigii awooga maxaa ka soo dhixiyay marka waxbarashadii qofkii la baro in wacyigelin baahsan lagu sameeyo dadka iyo dalka oo wacyigelintaasi waxay ka caawinaysaa in dadku yar fahmaan u dareen galo meesha wadaniyadii lagu soo celiyay iyo deegaanka sidii waagii hore lagu dhigan jiray iskuullada primariga iyo secretariga wadaniyadii dugsiyada hoose dhexe wadaniyada miyo wacyigelin iyo waxbarasho marka lasla helo kaabis lagu daro xaggii dowladda xaggii xukuumadda iyo golayaasha sharci-dejinta wixii shuruuc ahaa ee lagu xakameyn lahaa dhirta ay ku daraan iyo deegaanka kadibna siyaasada la dejiyo kaabista waxay noqonaysaa qofkii reer miyiga ahaa baadiyaha jooga in laga yareeyo baahida uu qabo inuu geed jaro maalan oo wax la siiyo ama kii magaalada jooga dhuxulaysan in baahida la xiro halka kaabis baa timi kaabistaas kadib in siyaasado la sameeyo la yidhahdo qofka geed jara ama qofka deegaanka taa ku sameeya sharcigaasaa qabanaya waa tahay intaa waxa aanu kusoo gabagabayneynaa barnaamijkeenii sheegarag oo aanu caawa kusoo qaadanay qayladhaan iyo dhiigbax kasoo yeedhaya arrimaha deegaanka arrada ay soomaalidu degto gaar ahaan dhulka somalilan waxaa barnaamijkaygala qayb qaatay dhallinyaro wax ka barata jaamacadda ku taalla magaalada Hargeysa gaar ahaan ku jigta sanadkii u dambeeyey ee afraad ee culunta deegaanka waana dhallinyaro markaasi abaabushay oo markaa ka tirsan urur daryeela oo ilaaliya deegaanka oo magiciisa la yidhaahdo Sabo Dhowr waxaanay kala ahaayeen Muuna Jamaal Maxamuud Cabdimajiid Cali Cilmi iyo Cabdiraxmaan Chama Mohamed aad ayay u mahadsan yihiin intuba waa Mohamed Bashi Star TV oo idin leh assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh